اقليميا السلام عليكم قلب وناكسن فيد وناكسن لما انا سحبت ميل والبو ادونك جوكتين استسونا قدام بوحي سالة وانيقو اهو لالكي المحمد ابدي تلقى توسنا وغرا سعطان ويتشانل كينا محمد بسكوت اوفيشال هادي اهو نوع سبتاي او ايتا مركو ووري سنو صوبو قطي وحان سيحو شمال لك عاقو عد سالينا انا سبسكرايب نو سارتيد قنبال الكفورو روكو ميتشانل كسياد ونو قطيد قف ووري نو داوضو هادي اهو كميت تاي اسحابتي هوري نوغو هرنت هادي اهو ما سنتلسي جوكتان كاغا كيلي وحرقارة واللايك تمقى حد إنا داعي سلسيسيد وحي فكرة دادة كومنتي خوصنا أوسو ريبتيد وفيري فكرة دادة نيبو نوو كرباعش داد وحقالد نوو أركتيد هداد صحان ناين هوري أوسعونا وله لايك تنساس صار لايك تواه حينا عاويسا مقال كينو ميل ليرقارو وحينا عاويسا ديرقلين مالي وربنا مقال صوضوبنا انتو وفيري وكو مهسنتين كونو سودوا هذا چانل كينا برنامج كان اوس لغو مره اغو ا كهرويسه وكو هيستا لبدان يعني بل اسكال بشان حتى اسكال اي واحد لبا بل دب وحا تيك توك فيسبوك يوتيوب سوشيال ميديا دن قبصدي او ميل والبو كهدلاي او قفكت ارتد با او هدل هي حاليا وانين عينك يا حاليا وانين تيك توك سوغلا او دمرك ستوسا او حرمر الان يعني هذه ستوسا وسهرجين دور موقال وكادلي البرنامج بدن وكادلي وين دغيستي وانا داودي اني انا وحا يسو بخدي حاليا ان او يهي قف منتل اهان حنوس دكتور حبيب والد دقنت مقش دلا در اسكا وتو او والان حاليا نين والان او حنوسن استريس كو فوري هي اسغا او باهن ان لا حاليا ايا اي سو بخدي قفكي ورع سن قفكي كلبا واي قفنا الدمر طلي اما لا دلتي اما اي دشي اما او دخدي سدو او كرباشه او عاينايو ما اوسن او عاين كبر غرو عرور ودته لو غورسدو نينكي هورا كلا تاغين adiga aad guursatay caruurteeda yani qofka jicashay eeygiisna wala jeclaada la yiri oo yani wuxuu watan wala jeclaada sorry caruurteeda caruurtaad oo kala ah ayuu leeyahay la guursan jooji badbaadinta shubooyinka kule gabdhaha wax soo dhalo shubooyin u yaqaana nin waalan way marka xaliye hadaan maqash waa waaliye xaliye madama gabdhii iragii isku diray inta aqliga xun noo aya inta aqliga xun isku diri kara inta kale isku ma diri karo xaliye ayaa maanta ugu dambeyn muqaal waxa la soo dhigay meeshan Nairobi in gabdha isugu tageen asoo meel maqaayad fadhiyo sheekh abaayo la garaacay Nairobi oo naqatay gol hoo dur dadka lagu garaaca bal waxa ay isla daawan muqaalka xali wixii ka jiray wixii kale waran kan qosan loo garaacay xaliimiya danyarada difaacay aya sidan loo garaacaya wax garaacayna waa gabdhu yiri inkastoo runta idii sheegay muqaalka uu san fadhinin aan la hubin Soomaaliyana ayaa dhaliyo kale la garaacay qof la garaacay sida Cabdi Xakiin xirta sheekh oo kale ayaa dhaweeyd kaamirada asal la dultaga la lama dultagin marka 50-50 way codka saaran ibu qaba xalli la garaacay gabdha garaacayo okay subhanallah لا اله الا الله مركل لي هي واخ اديق دي اني هدان اركن اتوسو ايتابسي رونتا لي غبرت موقت اتوسو ايتابسي حاليو ديغايو سيده عبد الحكيم حتى شيخ وكلا ديغايو لا كيناي وا دي كرتا لا اركاي وا اسغا دانيير كي اوغو فريش سنه ما انتا لا قبطي مغالله دهو بوساسو دانيير با وا لو قبطي 12 ناغود اسغو غارون كوسو غلينيا سلعق لاانا لكن مركان اني اهان وهي الى تهي مقال كان ان اودلس كسو دول صاري وسن حاليا ان يهين الى هذا اوك حاليا
horta haduu asaga yahay oo la garaacay hadda isbitaal buu jiifaa la yidhi asaba soo hadli doono hadday runtahay hadday beentahay tiktokgiisa kala socda hadday beentahay waa beeno muuqaalka qashinka isaga tuura hadday runtahay xaliya in la garaaco waa qalafsiya xaliya waa waalan yahay xaliya dumarku aflagaadiya waa xaqiiqo laakiin xaliya in la garaaco aniga aadan uga soo horjeedaa kuma faraxsani sidaan loo garaacayo isbitaal la geeyey fikirkiisu qofku dhiibtay bis waa qaldanaan karaa waa saxnaan karyaa bal wax yar noogu celi muuqaalka xaliya la garaacaya aniga waxaas oo dhan been bay ila yihiin tan kale xaliya marmarad isleedahay waxa uu sheegay amay burun yihiin waayo gabdhaha dhammaan markaad fiirisid horta waa waalan yahay waxay leeyihiin commentiga adaad gashid gabdhaho dhan ha la garaaco ha la dilo ha la kow in laga sii ahayd inuu meydkiisa meesha in laga soo qaaday ahayd inuu sidaan kulli way ka soo horjeedaan oo xaliya way karbaasheeyaan waa saxo way wanaagsan tahay qofkii gabarcaayay qofkii gabar dulmiyay qofkii gabdhaha ka xun qofkii gabdhaha ka masayrsan dee aniga nin rag uma tilmaami karno nin maantoo dhan dhahayo gabar yaan lacag la siin gabar yaan wax la qaban gabar caruurdoodatiya la guursan war gabar haddaan lacag la siinayn wax loo shaqaynayo loo cararayo maxay tahay adi maa lagu siina adi asi maa la siina marka waxa loo cararayo ninka ragu haadayo u ordahay wuxuu soo shaqay waa inuu gabar siyadi ee caruur u dhasho guri u hagaajiso wax wal u samaysata ayadana wax ku qabsato adigana wax kuu qabato asi qoomo qaniis maa la siina waayo lacagaan gabar la siinayn yaa la siinaya uu leeyahay waa daanyeer ninkii gabar lacag siiyo daanyeernimo haddayba tahay in gabar lacag la siiyo ani horaan u sheegay daanyeernimad allaha lagu tiro yaa gabar ka wanaagsan wax la siin lahay xaaskaaga yaa ka wanaagsan walaasha hooyada yaa ka wanaagsan taa dhashe yaa ka wanaagsan oo la siina asi maa la siinaa masixiirka asi maa la siinaa ii sheeg daanyeer waa dhaafi guriilo waa sii dhaafi aniga duurjoog caadiyaan ahayba 18 sano 19 sanaan daanyeer ahayba haddii gabar wax la sii daanyeer lagu naqanayo 17 sano 18 sano daanyeer ahayo gurilan inta dhaafay cagaarka king kong inta dhaafay duurjoog caadiyaan dadka xataa ka dhexba bini aadam mihi duurkaasaan joogaa wax walba waa dhiibaa marka qof mental ahaan u xanuunsan in la dilo aadan ugu xumahay in la garaaco aadan ugu xumahay in isbitaal uu jiifo maanta sida dadka badan ay commenty ku sheegayaan aad baan ugu xumahay meesha lagu garaacayn waa nairobi yadheen aadan ugu xumahay fikraddiisa ayuu dhiibtay kii doqon ah oo waalan oo doctor xabeeb asagoo kale ah ay unbaa qaadan karo gurigii ku dumo xaliyo dartiis ama ninkii xaaskiisa wax siina xaliyo dartiis ku joojiya asagaa awalba doqon ah asagaa awalba xaliyo ka liita asagaa awalba dharka waa la iska wataa mugii waalnaa hadday been tahayna waa been qofkana xor ayuu u leeyahay freedom of speech jirto xor inuu sheego laakiin gabdhaha inuu aflagaadi aadan ugu xumahay nairobi oo noqotay meel qof walba lagu garaaco laba maalin ka hor xirta sheekha si xun loogu garaacay faruutis dhiiga wax yar ila daawada sidaan oo kale cabdixakiin ayaa laba maalin ka hor nairobi loogu garaacay maantan xaliya lagu garaaca laleeyahay xaliye cabdixakiin waa la hubaa muuqaalkiiso waa asagoo gafuurkii dhiigayo meesha layar wax ka gaaray soo dugo sidaas baa la ii garaacay dad badan oo maraykan ka yimid oo fitax boderi aa ka soo daawan kartiin janaalkiisaas waa daawateen kuley waraysigoo dhamaystiran dad badan oo maraykanka ayaa dhaweed raashiinkii waxyaaba laisdaba mariyay aan soo bandhigay darteeda la ii dilay buu yidhi bartaasaana wax uga dhacay waa saxo waa loo jeeda asagiyaa la dilay laakiin xaliya looma jeedo xaliya lama arkooyo buuqaan unbaa loo jeedaa bis buuqaana lama dhigi karo waa xaliya ima ahan ila taawada bis dhegeysta marka commentiga markaan galay oo wada akhriyay anigana maskaxiyan wax badan social media aan ku jiray maskaxdeyda aan isticmaalay waa been xaliya ciddishaa ma jirto waxa aniga ii soo baxay wixii jira ilaah baa og waayo cabdixakiin waa ujeeda asagoo la garaacaya kamerada soomaali wax privacy lahay ma jirto qofkii oo dhiigaya lasoo duubaya hadduu aan lahaan lahaa xaliya waa lasoo duubay aniga ituso itaabsiya laqaanaa
waxa markii lagu tuso aragtida qofka soo hadlo absolutely yes ruwa waa dhihi kartaa. Marka xaliye waxaan la dilay oo dhan waa been muuqaalkan muuqaal arrin kale Nairobi ka dhacday oo la dul saaray waayo wuxuu leeyahy ninka la garaacay mujeeda alla ninka say u garaaceen xaliye waay fiiri asaga fiiri yuu leeyahy wuu arkay annaga maxaan u arki lahnay asaga duub wey annaga maxaan u arki lahnahay marka dad iseesto iska buuqayo meesha haddii rabo Nairobi waa tuugay islaan mobile laga dhacay islaan lacag laga dafay laba nin oo meesha isku dagaashay dad deen iskule isku dhigeen laga yaabo inay yihiin cod kala saaray marka xaliye boqolkiiba konton been waay muuqaalkan siday ila tahay aniga haddii la garaacay runta in xaliye fikradiisu dhiibtay ha qalafsanaadee waa been waa ka xumahay in sidaas loo dilo qof walaala isbitaal la dhigo fikradu dhiibta kaliya laakiin gabdhaha inay runta